بسم الله الرحمن الرحيم حالات عدق با تاغينا لغيري او والا سعنا ان تكبرو مهل قولات اي رقيسي ان هوية دقالك كولا جيري دولود نمية دقالك كولا جيري وشاقين اي كاليقي تلي محمد عبدالله فرماد اي ايوغو مانت شاكتين اي دورا شاقلين او قد لدورتي ان عبد حاشا عبدالله قدوميها اقل كساري ayaa rabaa inaan ka hadlo qadiidiis horta abd haashi abdullahi ragga beesha reesha xisaaq u dhashay ama reew qooyiga la socdaahi lagu gumay maayo haday saqof naga harin absi laga qabo in la gumeyo horta lagu gumeyo laakiin gudoomiye abd haashi abdullahi waxa la yahay gudoomiyow ni wadan yaa tahay oo soo dhawan adeegay oo dalkan iyo dadkan u shaqeeyay muddo oo midnimada ilaaliyay waxaan kaa codsanayaa ama si guud qabiilnimo kaaga codsanaynaa ka badbadinta inaad ka dayso laftaada wixii ka badbadin ah oo aan la qaadan karin inaad ka dayso waxaan kaloo kaa codsanayaa ninkii la maxamed xayir maareeyay weeye wuxuu ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ka cariisiyey handidaadda iyo cagajuglaynta maxamed xayir maarey ha joojiyo nin hawiye ah oo habar gidira oo sacada wallaahi oo billaahi oo tallaah oo sakaa hiilnin annagaana ka yeelin laakiin xayir maarey annagu nimaan jecelnaha maaha waa nin shalayna u shaqeeyahay farmaajo waa nin annaga nagu abaal dhacay oo tolnimadi naga dhexaysa nagu diiday adaa kuu qaadan hadda oon kaga aamusanna ka badbadintaa laga daayo wixii hala soo jijiido waxaan kaa ballan qaadayaa waxaas waa laga laabanayaa guddigaas takabaruu iyo kooxdiisa waa laga laabanaa kuma dhacaan qabiilka gobolkaas dega banaadir ee hawiyo dhan garabkaaga waa laakiin wixii ka badbadina waxyaaba aad ka badbadisaa jirta gudoomiye wixii ka badbadina ee ra-iisul wasaaraha stress badan ku ridaya ee culays ku ah ee mataqaanaa uu ka cabanayo ka dhah ra-iisul wasaaraha farmaajo u shaqaynayada uu xayir maarey meel hala taaganyahay ha joojiyo sawaad aragtaa u shaqeeya farmaaje nimankaa ra-iisul wasaaraha u sheegaa beenta ee mahdi guuleed iyo cusmaan dube eele adaanku taageersannahana inay beenta waa ogna annaga dhaartaasi rumaysamayno ra-iisul wasaaruhu horey waa ula hadalnay boqol cusmaan buur madow iyo gurubyadeennana uma taqaanaa waa isku xirannahay iyo guddoomiye maxamed xasan xaad xaalkana waa ku qancay shalay odayaashii dhaqanka hawiye ee guddoomiyahoodii adkaa maxamed xasan xaad hiilka uu idin muujiyeen waa ku faraxnay hawiye qabiilkaliya dal iyo dibad meesha joogaana nin isaaq hadday arkaan waa jecel yihiin waa u hiiliyaan adiga kuma sii jirtidba adigu nin waxaa tahay dherag iyo gaajaba nala qaybsaday nolol iyo dhimashona u diyaara inuu nala qaybsado nin midnimada soomaaliyeed usoo dhabar adeegay oo kaalin weyn kulena waata oday rugo caddaa ah oo maanta ah inaan u dhisna taallo oo boqorno naga mudanna waata waxaan kugu ammaanayaa muddadii aad joogtay aqalka sare inaad diiday musuq maasuq iyo qabyaarad iyo laaluush inaad diiday in aad kitaabkii aad ku dhaaratay ka rumaysay inaadan ka eexan midnimada iyo qarnimada ummad soomaaliyeed u kala eexanna waa kuu ammaanayaa abaalkaasna waa lagu hayaa laakiin codsigay aan shan jeer ku celinay wuxuu yahay wixii ku badbadina ou tobanya ra-iisul wasaarehe wixii ka badbadina naga dah annagoon mid baan kaa ballan qaadaynaa waa sagaalkii agoosto waa laba kun iyo labaatan iyo kowdii waa maalin isniina waxaan kaa ballan qaadayaa insha allahu tacaala in ra-iisul wasaaruhu uu ka laabto oo doorasho cadaalada laydin qabto oo awoodaha aad qaybsataan takabaruu mahdi guulada nala jooga afar sano afar sanna xumayahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuusi ergarey waqooyi hogaaminin ama aan loo ogolaahin hawiye maxamed xuseen rooble waa kala tegayaan oo lagu culloobayaa ama tan annaga aan u jeedinay ayuu qaadanaa warkaynu ma qarsoona nin shal noo yimido etoobiyaana amxaari oo farmaajo u shaqeeya lagaaga hiilima laakiin annagana ma rabno isaga inaan ka hiilino oo
dhaqan xumadiisii iyo waxay nagu sameeyeen isaga cismaan dube intaa u raacno aan dhahno aan culaadina ma rabno, waxaan rabnaa si ilaahay nagu og yahay oo daacadnimo ah inaad wax u qaybsataan. Marka yuusan stress ku girin oo lagu dhihin ragga hawiya kaa hiiliyey, maxamed xuseen roobla kaa hiiliyey, wallaahi wabilaah talaan lagaa hiilina ku yiri waa kala tegaynaa maxamed xuseen roble. Marka asagoo nin sacada oo socod kasta ku aniga nin awareera oo albaadeer aan nahay, marka isqabataan cabdixaashi, haddii cabdixaashi cabdullaahi uu qusli waayo oo cadaaladday wuxuu xaqa u leeyahay la siin waayo, wallaahi wabilaah oo talaa sadex nin sacada oo habargidira oo hawiya ayaa cabdixaashi cabdullaahi ka eexday, ama nin isaaqa uga eexday nin maryaxaana, wallaahi inaysu ka dhacayna kutaalada gil noo geli mayso oo ilaahay ogya. Ra-iisul wasaaruhu wuu yara cabanayaa, maxaa yara cabanayaa? Waa arrintaa dhowr jeer aan kala hadlay. Wuu yara cabanayaa, waxbuu tirsanayaa ra-iisul wasaaruhu kababadin ah. Kababadinta markaa qiimeeyeen way jirtaa. Waxaan kaa rabnaa guddoomiyow, waa sharfan tahay, da'na waa joogtaay, farmaajo iska celi, laakiin tan dhexdeenna ah aan xalinno. Guddi ha la magacaabo dhexdhexaada, sidii arrintii gada gubadhgudu loogu magacaabay, sidii arrimihii loo xaliyey taagnaa. Maanta dooddu waa doorashada ka taagan tahay. Ilmahan takabaruu, ilma amxaarana, ilma amxaarana lagu jiimayo adigana xayir maare la hadal, xayir maare siisaba waa nacas. Friid ma xayir maare anaa ku sheega wallah, wallaahi oo billaah talla xayir maare waa nacas, waa abaal dhaan. Ninkaasna wey runtan ku sheegaya weliba si hoose aan bublig u kugu sheegayay waxa dhacayo. Waxay u dhaceen xayir maari dartiis, fawsiyo xaja adan qofna ma haysato, ragga kale libaaxyada kula socota cidnaan ma haysato, dhibsa mayso. Waxaa la dhibsaday ra-iisul wasaaruhu uu saluusan yahay waa xayir maarey. Arrinkaa xalli waa daahir cali soo idin leh. Haddaad maqlaysaan hawiyow cabdixaashi garab joogsada, odagaa hala garab joogo, odagaa hala ogaado, odagaasi ogaada waa odagayni weeye, waa annaga guddoomiyaheyni guud weeye, waa nin naga tirsan, waa hilibkeenna, waa nin naga mida. Dadku dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka hala ilaaliyo oday nagu dhex nool oo shareeshi xisaaqa oo da'daas ku jira horteena yaan lagu bahdirin. Qof kasta waxaad u qaban karto hiil iyo hoola garab istaag. Culimaaudiinka, aqoonyahanada, ardayda, dhalinyarada, ururada haweenka, ganacsatada hawiye ee gobolka Banaadir degan, waxaan leeyahay mas-uuliyadna saaran weeye cabdixaashi cabdullaahi inaan qancinno wuxuu xaq u leeyahayna aan la duudsin. Boqolka boqortooyadiisa ma baahdahan cid u baahan, waxaa la baryaa ilaahi qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Ina allaha yarsuq masha allah biqayri xisaab. Waa daahir cala sawada dabaysha geeda oo madaxdu la ciyaasiiso, haa biqlayso haa tujakana waatu.